xawmo ku korin umada nabarka koobaad xisbiga wadani buuftay oo isaga dakhrayo wuxuu tusay dadka reerka gobolka saaxilka soo jeeda ee xisbiga wadani taageersanay inaanay mustaqbalkoodu madow kaga jiro haddii ay fadhacdo inuu guuleysto waxaanu caddaynayaan gobolka saaxilka gaadka ah xisbiga wadani oo waan wax rajayn oo limbo caddaynaya marka nabar buu ku dhuftay xisbigoodii oo Soomaaliland buu isbeddel la rabaa Soomaaliland ayuu isbeddel la rabaa oo doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Cerro oo isagu u yahay taageero u yahay marka horta wuxuu lumiyey baa taageerada xisbiga uu ku lahaa gobolka saaxil buu lumiyo nabar buu isku dhuftay mar labaadna nabar buu ku dhuftayo dee waxaanu garanayn buu kaba hadlayba waxaanu garanayn waxaad ka hadlaysaa wayna naqdaan wax aqoon ku salaysan ahaadaan haddii maanta qaadka gabiile maraa uu wareego bali gubadle ama uu wareego maxaan ku dhahdaa salaxley ma wax loodhanaya maxay salaxley qaadka ugu wareegay baa loodhanaya lama odhanaya dee kasta kaa salaxley wuxuu qaadkaas u soo saaro oo ka helaan ama xoolo badan ka soo galo ayuunbay helayaan reer salaxley ayaa iskale markaan halkan aqoontaru ka sheegayo waa wax feera oo ay dowladaha hoose ee dalka oo dhani ay ka siman yihiin oo kasamada ku yaala dalka oo dhani midkaysaaba tambarsadkiisa ayuu ka qaataa halkaana aqoondaru ka muujiyey oo nabar buu wuxuu ku dhuftay sharcigiibu nabar ku dhuftay oo sharcigu meel uga dhacay mar saddexaadna dee wuxuu sameeyey xajiimeen iyo isku dir buu keenayo waxa weyaan anu degmada barbana mas-uulka ka ahay waxaan ugu yimi $1,500,000 baan ugu yimi miisaaniyadeeda haddii maanta la majeeranayo 12 million lagu majeeranayo waxaanu leenahay anaga macnaba nooma samaynayso 500 million haddii miisaaniyadda barbar noqoto ma nihin kuwa ku qancaya waxaanaa kuwa ka badan doonaya si magaalada iyada iyo dadka iyagu isu horumara ay horumar u sameeyaan oo noloshooda isu beddesho marka waxa weeyaan markii horey hooseysay berberi cidada ma maageen laakiin guusha waa lala col weeyey guusha inta badan bini aadamku guusha waa la col laakiin waxaa dadka reer berberow shacbiga reer berberow gobolka saaxilow dee waa arkaysaan waxaa lagu soo duulay waa noloshiini weey waxaa lagu dhilaay waa noloshiini inaad fadhiga ka kacdaan oo aada difaacataan oo aad ummadda u sheegtaan baa loo baahan yahay oo aada u caddaysaan hantidan cashuuraha beriga 100% maxaan ku 50% ayaa naga soo gala oo dadka markii hore cashuura beriga ma qaadaysanin 100% cashuura badda naga soo gala kasaka naga soo gala sidaa ogeed waxaan leeyahay dadka reer berbera inagu ma nihin kuwa dadka ka maqruuqaya inagu ma nihin dad ka xun laakiin waxaad ogaataan balliga codka kaa doonaya ee berita doonaya inuu kaa dhex ololeeyo oo berita doonaya inuu wax ku yidhaahda markuu maanta sidan ku leeyahay hadduuba